kulanti wacan daawadyael waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe daawadyael qodobada aan idin soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqon doonaa ciidamada israel waxa ay bilaabeen howlgalkii lugta oo ay ka fulinayeen gudaha wadankaasi labnaan و ماذا لبنان وحى استجاب بحنسة الجذي أي كل هاي دين عي كونفورتا هذلك لبنان مركي أي أركان إذا ماذا إسرائيل أي شن كيلومتر أي وصل إن أي كسر جدبان حتى أي إسرائيل يسود كلا لبنان أي وضعاً رغم مشكاية كذا وندونتان إسرائيل وحى أي كتقل لسطين مسؤول كي كتاب شو هدا الأقصى أي كاس لبنان kaa oo la khaarijiyay barnaamijka ayaan idinku ugu soo gudbin doonaa daawadeel sidoo kale waxyaabahaa daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dibadbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya magaalada tehraan iyo sidoo kale daafaha wadamada caalamka ah meelaha ay ku sugan yihiin muwaadiniinta dalka iiraan kuwaasi oo dalbanaya in xilka qaadisa lagu sameeyo madaxweynaha wadanka iiraan oo ilaa ay hadda soo farigelinla ayaa layihi kooxda xisbullah oo lagu baabi-inayo wadankaasi lebnaan barnaamijka ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa daawadl sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doonaa israel waxa ay duqeyn culus ay ka geysatay magaalada dimishik ee caasimada dalkaasi syria barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa kooxaha habeysan ee xuutiyiinta wadanka yemenna waxa ay weerar xoogan ay ku qaadeen maraakiib ganacsi oo biyaha badda caas iyagu marayay sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa kamid ah saldhiga victoria ee mareykanka uu ku leeyahay garoonka diyuuradaha ee magaalada baqdad

وحل أركي إذا عدمو تربطن أو قوة إسرائيل أو تبنيه كنا كبطن قوة سيوجدها أقل يا أي إزرائيل عيدال كاس إزرائيل أي إسرائيل يسود كله عدنا عيد الكأس لبنان إذا ماذا إسرائيل أي وجدها أقل يا عدنا كونفورت لبنان أو أي دونيان إن أي كذا تقلصان سلجدة أي حس حز... وسلجدة أي كحد حسب الله أي كل هذا كونفورت وضع كاس لبنان ka hor inta aysan galin ciidamada israel waxaa isaga baxay goobahaasi ay ku sugnaayeen ciidamadii dalkaasi lebnaan oo ilaa hadda aan la ogeyn haddii ay dib ay ugu laabteen caasimada bayruud iyo in jihooyin kale ay aadeen ciidamada israel markii ay gelayeen dhinaca iyo koonfurta wadankaasi lebnaan laba diyuradood oo kuwa dagaalka ayaa kor ka waardiyeenayay iyadoona meela qaar ay madaafiic ay ku ridayeen si ay ugu suurta gasho si nabdoon inay ciidamadaasi ay ku galaan gudaha koonfurta wadankaasi lebnaan hadda cagta ayay dhigeen waxaana la ogeyn saacadaha soo socda iyo sidoo kale sida ay dagaal iska caabin xooganna ay uga hor imaan karaan kooxaha hawaysan ee xisbullaah ae ka dagaalantaa koonfurta wadankaasi lebnaan wasiirka difaaca ee israel of ganand oo warbaahinta warkoobana siiyay waxa uu sheegay in ay bilaabatay marxaladii labaad ee dagaalka dhinacay dalkaasi lebnaan wuxa uula jeeday in ciidamadoodii lugta ay bilaabeen howlgalkii bariga ahaa ee ka dhanka ah kooxda xisbullah oo lagu galay dhinacayo koonfurta wadankaasi lebnaan ciidamada israel waxa uu sheegay in ilaa hadda aysan la kulmin wax iska caabina oo kooxda hubeysan ee xisbullah kaga timid balse kuxigeenkii sheekh xasan nasrallah oo shalay khudbadiisii muddo labaatan daqiiqaa lasii baahiyey ayaa waxa uu wacda uu ku maray in ay shacabka ay dulqaataan ayna sugaan marka ay ciidamada israel ay lug ay kusoo galaan dhinaca iyo koonfurta wadankaasi lebnaan waase la arki doonaa kooxda xisbullah iyo sidoo kale israel sida ay isku fara saaraan haddii ay taariikhda dib ay u soo laabanayso amaba lasoo xusuusan doono sanadkii laba kun iyo lixdii xilligaasi oo sidani oo kale a ay ciidamada israail ay gudaha a u galeen wadankaasi lebnaan inkastoo jab xooggan ay kala soo kulmeen wararkii lebnaan ayaynu weli ku guda jirnaaye diyuuro dagaal oo kuwa israil ah ayaa ka takhalustay madaxii kooxda shuhadaa al aqsa ee wadankaasi lebnaan duyuradaha dagaalka israel ayaa duqeyn waxa ay la dhaceen xarun caynilxelwa la yiraahdo oo ku taala koonfurta wadankaasi lebnaan waxaa laga takhallusay oo gurigiisa lagu bartilmaamay saday muniir almaqdax oo isagu ahaa mas-uulka faraca dalkaasi lebnaan ee kooxda kataayib shuhada al aqsa garabka military ee dhaqdhaqaaqa fatax wakaalada wararka faransiiska ayaa soo xiganaysa mas-uul kusugnaa xeradaasi oo sheegaya in guriga uu lahaa wiilka almaqdax waxaana la cadeeyay ayaa la yili in isaga dhaawac uu soo gaadhay balse ninkan mas-uulka uga ahaa kooxda kataaib shuhada al aqsa in uu geeriyooday israael waxa ay bishii agoost lasoo dhaafay ay tilmaamtay in ay ka takhallustay walaalkiisii muniir lagu magacaabayey kaasi oo la tilmaamay in uu qeyb uu ka ahaa hogaanka sare ee kataa-ib shuhada al aqsa ee iyadoo dagaalka ah ka wada deegaano ka mid ah dhinaca yadaanta galbeeda dhaqdhaqaaqa islaamiga ee xamas waxa ay dhankoodii maalintii isniinta ay sheegeen in hogaankoodii lebnaan fatax shariif abul amin uu ku shahiiday duqeyn aya diyuuradaha dagaalka a ay ka geysteen waa kuwa israail ee koonfurta wadankaasi lebnan israel waxa ay kordhisay laamaheedii sirdoon ay ku dhex leedahay gudaha wadankaasi lebnaan oo ay uga takhalusayso hogaamiyaal ka tirsan amaba faracyo ay ku leeyihiin kooxaha hubeysan ee falastiiniyiinta gudaha wadankaasi lebnaan iyo kuwo kale ay kaga takhalusayso saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda xisbullah ee ka dagaalanta dhinaca koonfurta wadankaasi lebnaan daawad aragtidaada waxay nogula wadaagi doontaa qeybta hoose faalada ama commentiga adigoo kasoo aragta dhiiban doona howlgalka dhinaca lugta ee hadda ay bilaabeen ciidamada israel iyo sidoo kale kooxda xisbullah oo aanan weli jawaabin sida ay wax isku bedeli karaan dhinacan iyo iiran hadii aynu eegnana shacabka wadanka iiran ayaa ka kacay duqeymaha culculus o israail ay ku bartilmaameysanayso saraakiisha sarsare ee kooxda xisbullah ka dagaalanta koonfurta wadanka lebnaan iyo shacabkeediba shacabka waxa hadda ay ku baaqayaan in gebi ahaanba xilka xayuubin lagu sameeyo madaxweynaha cusub ee wadankaasi iiraan oo isaga ilaa iyo hadda wax tallaabo aanan qaadin iiraan tan iyo bishii julaay waxa ay wacda ay ku mareysay in ay mar un ay u aargudi doonto madaxii xafiiska siyaasadda e ururka xamaas ismaaciil haniya hadda waxaa uga sii darsomay arrinta ku saabsan khaarijintii sheekh xasan nasrallah oo ay iiraan mar kale ay sheegtay in ay u aargudi doonto shacabka ah ku nool dalkaasi iiran iyo kuwa kale ku nool wadamada dibadda ayaa iyagu waxa ay dhigeen dibadbaxyo ay ku dhaleecenayaan madaxweynaha dalkaasi iiran in uu yahay qof qabow ah oo aanan tallaabo qaadi karin shacabka ah dalkaasi iiran hadalkooda waxa uu imaanayaa hadalkii ra-iisal wasaaraha israel benyamin netanyahu uu shalay ku sheegay in uu garab taagan yahay shacabka dalkaasi iiraan ayna iska dulqaadaan hogaamiyaashoodii lacagaha ku bixinaya kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya wadamada lebnaan gaza iyo sidoo kale dhinaca iyo dalka yemen ae xutiyiinta ay ula jeedeen sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay in hogaamiyaasha iiraan ay shacabkoodii ku hogaaminayaan dagaalada mandiqada bariga dhexe waxaan garab taagannahay ayuu netanyahu uu sheegay shacabka wadankaasi iiran duland communihina yiri balse dhul weliba oo aanan u aragno in ay hanjabaado amni ay inooga imaanayaan waa weerari doona ayuu yihi hadaba daawadayaal sidee ayaad u aragtaan dibadbaxyada shacabka iiraan ay ka sameynayaan in hogaanka dalka iiran weli ay ka aamusan yihiin kooxihii ay iyagu ay lacagaha ay ku taageerayeen iyo hubkaba أو حلّ يعني إسرائيل سدى أي دونتو أي كيلان

يا راه ديله يا أنت كعباني صح مراه يكلا جوزي ذا واحد كله كرتاء دماغه جبرضه ذلك مراكنك يوروبي أفريقيا يدو دودة السفر أي تايمر كل بادر ولا كينسو مالي يجراهن مقدشو دودة سفر وحصوص عارف سفر بيوتي كمبيني وفين واحد كله حريته يوانا دشاش تكعجم وهو دودة لقدر كاسيره حيسين حد يهالكاسيره أي لنا الكاسيرية duqeyn culus ayay diyuradaha dagaalka kuwa aanduuliyaha lahana ka geyseen dhinaciyo magaalada dimishik ee caasimada dalkaasi syria waxaana lagu soo waramayaa in dhimasho iyo sidoo kale dhaawacba duqeyntaasi uu ka dhacay wakaalada wararka ee rasmiga ee syria ee sana ayaa waxaay tilmaamtay in nidaamyada heer difaaca cerka ee dowlada wadankaasi syria ay ka hortageen dhowr gantaal oo lagu soo weeraray caasimada dimishik balse waxaa jira warar sheegaya in wariye ka tirsan kanalkah waa amaa t v-ga qaranka dalkaasi syria oo lagu magacaabayay safaa axmed ay ku geeriyootay duqeynta caasimada dimashik ka dhacday sidoo kale geerida waa saddex qof dhaawucna waa sagaal ruux oo iyagu ku dhaawacmay duqeynta oo sidoo kale ka dhacday xaafada almuzah ee ku taalla magaalada dimashik ee caasimada wadankaasi syria dawadaal wixii warar ah ay kusoo kordhaa howlgalka beriga ee ciidamada israil ay ka bilaabeen